كدي مركي دوان براها بلشادة لغو باهية موقال كنمعان أبيب إساق او اهويل داير او دانير او كنو المقالة دابور ما إسلاماركان او هاليلي حانوكا كانساركو ايا وحاكا سو جوابي والالا محسينين او كنو الدالك سويسرلان كواسي او سو غارسي اي ديغ لعاق ايد إسلاماركان او سو وكي جي خضر اي ايدل او كميدا هاوين كدا داير او كنو المقالة دابور ما إسلاماركان او اولاليا تاقير دادات كتباليسان ديغ دان لعاق تيمان تلسو غارسي ايا وحاسي الرسمي لوغو وريجي اباها ايهو يدردالي نمعان ابي بساق كاسي او حالدي سعافي ماد لغولة تعالي عسبيتال كويني مقالة دابور ما وحانا وغو رينتي هالكاسي كاداشي إسلامر كاسينا لعاق تاسي كو وريجي خضر عمر سمريه وحينا شاكتاي مانتا وحان صوبو قاني ولالا نمعان ابي بساق او هاويل كي رايي لوكتا كحن سنية او كود عاي حانون كا كانسال كا وحان سو قارسيني ديغ لعاق او اي نصو وكيشين ولالا محسنين او دقن ودن كي سويسرلان waxaan leenahay ilaahay miisaanka xasanadka idinku daro meeshaad ka soo saarteenna alla wax ka xayid badan idinku bedelo lacagta ay noo soo wakiishan waxa weeyaan $200 waxaan ku wareejin doonaa waalidintii dhalay nimcaan hooyadii aabihii baan la jooga waxaan leenahay ummada muslimiinta meel kasta joogan markaan inagu isku naxariisano ayuu ilaahay noo naxariisanayay nimcaan yar wada aragtaan xaaladii Soomaaliba maalinta ka dambeysay uu ka sii dareysa waxaan ugu baaqaynaa ummada muslimka inay soo caawiyaan oo ay soo garab istaagaan nimcaan yare adeer kowa kala intaas kadibna aabaha dhalay ayaa u mahadceliyay dhammaanba dadkii soo bixiyay deeqdan lacagta isagoona alla uga baryay inuu janno ugu bedelo ayaa waxa uu bulshada islaamka ku codsaday in loo soo duceeyo lana soo taageero ayaa dadkii soo diray waxaan leeyahay waad mahadsantiin meesha ka soo saarteenna bedel khayr qabo barakada allah idin geliyo insaanka xasanaadkan allah idin saaro intaana waxaad igu soo diirisaa ducada igu soo dadaala meel aad joogtiinba waka waad aragtaan wixii halka aan ku dhigay waad kala waad waxa walaalaha muslimiinta ay soo dirayaan may kolkol waxbadna aan ahayn de intii waxay soo dirto dhanna waa horta waan mahadnaqayaa meesha ka soo saaran shay barakada allah u geliyo isanka xasabaad kale allah idin saaro bay waad mahadsantiin walaal.